qaar ka mid ah dadka qaadka ku cuni jiray deegaanada Puntland ayaa joojiyay isticmaalkiisa kadib markii ay waayeen miirowgii uga iman jiray waddanka Kenya. Hayaashe weli waxaa jira dad qaadka cuna oo maalin walba iibsada hareeriga ka yimaada waddanka Ethiopia. Waxaa noo soo ragashay daba inaannu la hadalno Axmed Maxamed oo muddo 40 sanadood ku dhow cunayay qaadka miirowga iminkasa iska dhaafay sababtoo qaadka isaga daayay iyo waayihiisii ayuu uga waramay Axmed Cawil oo Garowe kula kulmay. Walaalay waa run waa iska daayay muddo hadeer waa walaal laakiin waa iska gaad jiray laakiin waxa weeye adu mar ragga miirow gaadhay ragga miirow ahaa markii damaan qaadkan hayreeriga markuu soo dhacay waxaan ka bilownay magarad ka bacdi markii coronavirus ku yimi dhibaato hor loo yimi ka cunay hayreeriga qaadkan waxa weeye markii xawadayga ahay markii awardi soo joogay amruu ka waran marqaankiisa iyo waa ka duwan yahay leeyir qaadka miirowga waa ka duwan yahay waxa weeye qofku markuu 4 saac maray oo qaada keedada hawadaaga qaato nolo aan nolosha ahayn ba u soo baxayso oo waxay tahay aan la garanayn oo qaadka miirowga wuxuu waa ku deganaan jiray qaad habil u aha qaad la isku qoro aha waxa ka fikirka ugu daran oo marqaanka ka geeniyo macnaheedu la isku qoro waxaad ka wada markii aad iibsanaysan islaamuhu waa ku siin jiray wuxuu aha miirowga hal irmaan oo kor u aha islaamahaana wuu aha dadkana wuu aha kani waa tirsan yahay qaadkan waa tirsan yahay ninku markuu siiyo waa dabiye lacag baqirki waa ka rabaa islaantii markii hadaan lacag hayn gabalku markuu dhaco waa ka rabtaa marka ninkii muxuuba marqaamaaba inuu deymaba oo la xiro iyo inuu iska daayo waxba kama dhaxeeyaan marka adigu waxaad qaadatay go'aan go'aan cad baan qaatay imisa sanad cunis 77 baan bilaabay hareerigii baan ku bilaabay marka waa in ku dhow in ku dhow adigu 34 sano baan cunay ka bacdi markii ugu xumaa oo maanta maanka waqtigan hadda wuxuu yahay qaato sababtaa way 4 calaamada isku darsamay marna ma lagu qabsaday deen iyo wax in badan baa la ii qabsaday oo waxyaalo badan aan ku seefgareeyo naftayda haddaan soo qaadaya hebel uma haysa xagee joogtaa baa maciis waa ka dhibaatooyin tiro badan buu ii geystay oo mujtamac cuno dhan baa u geystaa ama ninku lacag haysta ama yuu haysan dadka wuxuu ku hayaa bahalkaani fara kul buu ku hayaa marka qofku been u dhaarto salaad uu ka tago isaga oo duyadiisii iyo dadkiisii iyo ehelkiisii midna aan garanayn oo maxabuusa waxay aaminsan yihiin qaadkaa ku qanciya taas lacag badan baa heli doonta haddaadan qaad ilin khadku kuu furminayo hebel kale la hadal u fariisa arrimahaas arrima qaadka iska leh arrimahaas wuxuu iska leeyahay arrimo badan oo isaga uu kuu khasbayo dhabarkaa laga haya xanuun baa ku haya haddaa qaad cunta waa ka kacaysa arrimahaaga waxaa ku diyaarinaysa qaad waxaa isagaa iskale ku ogolaysiinaya aniga dhibaatooyin tiro badan buu igeystay beenna kuu sheegmayo habeenka iigu foor xumayd waxa weeye 6 saac oo habeennimo anoo wada bahalkaas baa waxa ay hormadhay mukulihal so waxay dugsato weyday meel derbiyaana fadhaa dhinacaygay fariisata sideedan 4 saac qofku markuu gaaro arrimihiisa cirku ka daya sidaan u fadhiyey baan saas u eegaysay afka waa cadday afkaduna waa arahay saasay ii fiirisay markaasaan waxaan urka iskaligu ma siifina gabadhaana le waqtiga waa ka dhacay iska jiifsada aan ku yiri walaalo waqti dama weeye hadeer waxba arrina kama gaarna wixii waara subaxdii baynu kala qaadanaynaa waa bisad walaalo iska jiifso hal xoogaa haddaan fadhiyaan saa u fiirso mase dhaqdhaqaaqay kala socotaa markaasi isaan saa ii fiirso ilaa way dugsanaysay saana walaalo meesha maa ka kacdo iska say kacaytii ay kacdo fanaka u tiri baan arkay inay wixii mukulaal tahay marka marqaanku halkaas uu gaari karo waa intuu biyaha biyo ku baxa ahaa bahalkan hadda bahalkan maya waxaan isii waxaan ku agfay waxaan baa u qabaabay inaan fadhiyo gabar ila joogtay markaasaa u fiirsanaan waxaan arkay waxa af gudan oo meesha fariisa ay fiirisay marqaanka iska leh waxa kan bini'aadamka waxaan u sheegayna inay qaadka iska dayaan intii deyn iyo godofiiliya iyo coronavirus ay qaadi lahaayeen marka raggii ilkihii oo dhammaaday afkii oo dhammaaday madaxii oo cadaaday dee waa aragtay qofkii isu u fadhiyey baashaarkiina ku dhammaaday madaxiina dhammaaday luguhiina ku dhammaaday futadiina ku dhammaatay dhibaatooyinkaas oo dhan baa meesha yaalla wixii oo dhan oo wada dhammaaday Axmed Maxamed wuxuu u warramayey wariye Axmed Cawil.